maayirka caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo uu helinayo wasiirka wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta ee Soomaaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa waxa uu fariin u diray mulkiilayaasha leh maqaaxiyaha shaaha laga cabo, kuwa laga cunteeyo iyo majlisyada qaadka lagu cuno, isaga oo fariinta u in maalinta berriya olole ay qaadi doonaan degmooyinka Axmed Macalin Haaruun iyo sidoo kale qayb ka mid ah degmada Gacan Libaax oo 26-ka Juun soo gelaysa. Waxaan u sheegay in ololahaasi lagu bannayn doono burburin doono buulasha iyo meelaha majlisyada qaadka lagu cuno iyo sidoo kale iyadoo sidii ay ugu socotay maalinba lagu geliyay degmaanba laba degmo iyadoo lagu geli doono degmada Gacan Libaax qayb Juun ka mid ah iyo Macan Haaruun. Waxaan halkan uga sheegayaa makhaayadaha shaaha lagu cabo, khaasatan kuwa meelaha publiga ku yaalla sida makhaayada Dulcad oo kale, iyo inaanu go'aaminay in liisanka laga qaadi doono haddayna u hoggaansamin xilliga sharciga oo makhaayad kastoo shaaha oon xidhmini inay noqon doonto in qofka maxkamad lala tigsan doono. Ololahaasi Boytoola wuxuu ka bilaabmayaa saldhigga dhexe, waxaanu ku dhammaanayaa kaah. Waxaan leenahay cid kastoo sandaqad sharci daraa ku lahayd ay kasii fogo. Saha dambe wuxuu ka bilaabmi doonaa saldhigga dhexe, waxaanu ku dhammaan doonaa ilaa kontaroolka cusub ee galbeedka magaalada. Saa kun waxaa lagu geli doonaa degmada 13 May iyo degmada Axmed Dhagax. Sabtidana waxaa lagu geli doonaa degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Moobi. Waxaan leenahay dadka garoomada leh Cabdi Casiis Xasan Saal, Som News TV, Hargeysa.